dhinaca kalena xubnaha cusub ee baarlamaanka waxaa ku soo biiray saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Warbixintanna waxaa eegaysa Falastiin Axmed Iimaan. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya 22-kii sano ee u dambeysay laga soo bilaabo shirkii cartay Jabuuti waxa uu soo maray heerar kala duwan. Xilli waxaa soo galay askar iyo hogaamiyaal ciidan, marna waxaa soo galay hogaamiye kooxadii ugu awood badnaa Soomaalida. Markii xigeena waxaa soo galay xubno badan oo ka tirsanaa maxkamadihii Islaamiga ee dalka mar xukumi jiray, balse markii dambe laga awood roonaaday. Baarlamaankii ugu dambeeyay ee 10-aad ayaa ah mid ugu yaraan la dhihi karay. Waxaa ku jiray dad isku darsan iyo qurbo joog badan. Baarlamaanka 11-aad ee hadda socota soo xulistiisa ayaa soo muuqda mid ay ku jiraan dhalinyaro badan, saraakiil ciidan iyo nabad sugid. Saraakiisha ciidan iyo xubnaha nabad sugidda ilaa iyo hadda soo baxay ayaa lagu qiyaasayaa in ay ku dhow yihiin 40. Waxaana saraakiisha amniga laga soo kala xulay inta badan deegaan doorashooyinka Soomaaliya ee ilaa iyo hadda wax lagu doortay. Ma ahan saraakiishan ciidamada kuwa hal dhinac, waxaase loo badiyaa inay u badan yihiin dhinaca nabad sugidda. V o a duma xaqiijin tiro rasmi ah, balse waxaynu helnay tiro kala duwan oo ah saraakiil iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka oo kusoo baxay doorashooyinkii dhacay ilaa iyo hadda. Saraakiishan ma ahan kuwa dowladda oo keliya ka socda, waxaase ku jira kuwa mucaarad ku ah dowladda hadda jirta oo xilal kala duwan hore usoo qabtay. Waxaana ay dad badani hadda isweydiinayaan maxay tahay sababta ay saraakiisha ciidanka iyo nabad sugidda u doonayaan inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Dad baa qaba inay doonayaan xasaanad iyo inaan waxba laga weydiin waxyaabihii dhacay xilligii ay xilal ka hayeen. Inkastoo aysan Soomaaliya hadda ka jirin maxkamad madani ah ama mid sharci oo dadka ku qaada dembiyada ay galeen xilligii ay xilal ka hayeen, haddana waxay u badan tahay taasi inay tahay inuu qofkaasi doonayo inuu helo ixtiraam uu magaalada ku jooga, askarna uu ku wato ilaalisa. Dadka qaar waxay qabaan in sababtu ay tahay daacadnimada iyo aaminaadda loo aaday dhinaca askarta iyo saraakiisha nabad sugidda, maadaama dhaqanka ciidanku yahay mid ku salaysan kala dambeyn iyo is-aaminid, lagana doono cod markaasi laysku hadlayn karo. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan saraakiisha ciidamada iyo kuwa nabad sugidda ay ugu soo biirayaan baarlamaanka? Waxaa sharxaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdiwaare. Falastiin, aniga waxaan qabaa laba sababood inay ugu weyn tahay. Sababta koowaad waxa waaye in muxuu ahay yani hay-adihii amniga ha ahaadaan oo boliiska ama militariga ama hay-adaha kaleeto, in runtii in aad loo siyaasadeeyey, aad loo muxuu ahay loogu dheelay dad badan oo kariyaroodii ay mataqaanaa ay lumiyeen, dhalinyaro fara badan oo runtii mataqaanaa aan taariikh ku lahayn amniga lasoo geliyey, garaado badan oo micno daraa la bixiyey, dad badan marka ay runtii ka niyad jabeen mataqaana hay-adahaas. Qodobka kaleo ka weyn oo ka muhiimsan waxa waaye ana aragtideyda, dad badan oo amniga ku jira oo hadda xildhibaan ama noqday ama inay noqdaan rabaan, dembiyo ayay ka galeen muxuu ahay waddanka, shicibkay ka galeen, dakanay galeen, aanay galeen, sidaas daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen amay la tahay inay xasaanad ama immunity ku helaan inay xildhibaan noqdaan. Laakiin cid kastaa waa og tahay qofku hadduu dembi galo oo criminal dembi criminal weliba uu galo, immunity ma ku helayo inuu xildhibaan noqdo. Qaar ka mid a dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waxay qabaan in maadaama arrintani ay tahay mid ka imaanaysa qeybaha kala duwan ee dalka, in ujeeddadu ay kala duwan tahay, in beelaha qaar ay ku abaalmarinayaan saraakiishii dowladda xilka ka hayn jirtay ee ka hor yimid dowladda, kuwaasoo u arkay in ay qaadeen tallaabo geesinimo leh, taasina ay taageerayaan qaar ka mid a musharaxiinta iyo siyaasiyiinta galaangalka u leh doorashooyin. Qaybtood dadkuna waxa ay qabaan in dowladda hadda jirta, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, muddaba uu muujinayo inuu ciidamada aada ugu dhow yahay, tanina ay tahay tallaabo kale oo uu kalsooni uga doonayo ciidamada, oo qiyaastu ay tahay in ay wax badan ka duwanaan karaan siyaasiyiintii muddada soo jiray oo aanan codadkooda la saadaalin karin meesha ay aadayaan. Cabdirashiid Khaliif oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, marna ahaa madaxii hay-adda Heritage, ayaa isna sharxaya sababaha uu isleeyahay waa ay ka dambeysaa saraakiisha ciidamada ee baarlamaanka 11-aad ku soo biiraya. Falastiin, waa mahadsan tahay. Runtii horta sababo badan oo
kala duwan baa runtii baa keeni karta dadka laftigooda rabitaankooda siyaasadii iyo laamihii amnigoo maaragta si laysugu milmayo ad moodadba macnaha dadkii securityga iyo amniga iyo ciidanka ka shaqeynaya siyaasadda iskasoo galaya dadkii gobolada haystay oo doorashada maamulayay ama kuwii federaalka saameynta ku lahaa oo hadda doorashada aada iyo aada hadda ayaga u gacan tugaaleynhayo ciday rabaan wax ka dhigahaya inay laftigooda saameyn ku leeyihiin kee macnaha dadkaas inaybaa rabaan kasoo galaan. Waqtiyadii horena hadda ilaa carta dad badan oo ciidana lakin dad jenaraalayo khabeero waaweyn ah baabarigaas oo odayaala baarlamaanka iska soo geli jiray isaga rataargelin jiray dadka waaweyn oo odayaasha waa iskaga soo rataargelin jireen baarlamaanka. Lakin hadda dhalinyaradii xilalka haystay baad muddaa in maaragta ama la keensanayo oo dad wata ay keensanayaan raggii hadda ayaamahan maxaa la dhahaa niise xukumahayeena oo runtii ay dhici karto dowladdan ay ka tirsan yihiin haday soo bixi weyn in lagu soo jeesjeesto oo falal badan oo niise ku saabsanaa dad badan oo ka dacwoonaya iyo wax lamid a dhici karta in halkaas xasaanad laga dugsanayo inkastoo anigu aanan aaminsanayn in qofku ama niisaha ka tirsanaado ama siyaasi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado qofkii dembi gala in ay ka dareen imaanayso ilaa hadda aad ogtihiinba dadkas waqtiga si aad baraxta dad la haystay hadda ilaa hadda la haysto marka ama nin kursiga gacanta ku hayay oo qof ha u fududeeya ama qof isagu ha rabo ama dembi iyo xasaanad ha ka raadsado dembi ha uga dhuunto ama maaragtay dheri ninkii u dhowaa lafta kala baxaa la yiri markay tan ku daaleen xagga ha u wareegaan waxyaabahaasoo dhan baa leeyahay sababtu waa noqon kara. Baarlamaanka Soomaaliya kasakow inuu doorto madaxweyne waxay howshiisa ugu weyn uguna muhiimsan ay tahay in uu sameeyo oo uu meel mariyo sharciyada dalka iyo inuu xukuumadda kula xisaabtamo gudashada waajibaadkeeda iyo mas-uuliyadda ay shacabka u qaadeen maadaama uu baarlamaanku shacabka matalo. Waxayse waayadii dambe u badnayd shaqada baarlamaanka in muhiimad gaara lagu siiyo oo keliya codka doorashada madaxweynaha. Aadan Ibraahim oo Xirsi, wasiirkii hore ee xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland, ayaa qaba inay hadda u muuqato baarlamaankii Soomaaliya oo la askareynayo oysan ahayn askartii oo xildhibaano noqonaya. Walaahi waxay yeelan kartaa sababo badan oo kala duwan oo mid ahaan ay tahay arrin maalmahan laysla dhex ordo oo la yidhaahdo xasaanad baa looga raadinayaa baarlamaanka. Mid kalena waxay noqon kartaa dee in qolada talada haysa ay kalsooni ka dayayaan iyagaas oo keliya oo ay leeyihiin maaragtay iyagunba tahadidiin noqon kara. Waxa kale oo laga yaaba inay tahay dee qorshe kaba weyn oo markii hadda loo arki kara in askar la baarlamaanaynayo waxaa laga yaabaa inay sida ahayn la doonaya in baarlamaanka la askareeyo cawaaqib xumadeedina keeni karta haddii ay midda ugu dambeysa tahay. Kumilanka saraakiisha ciidamada gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo amniga ee NISA ma ahayn oo keliya kamid noqoshada baarlamaanka ee waxa ay u kamid noqdeen guddiyadii doorashooyinka ee heer gobol iyo heer federaal iyadoo isjiijiid kadibna qaarkood laga saaray liisaskii guddiyada doorashada waana tan keenaysa in dadka qaar ay u arkaan in arintana ay tahay mid hore loo sii qorsheeyey oo aanan mar qura lagu soo baraarugin. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa leh sharciyo doorasho iyo kuwo mas-uuliyadeed oo qofka ka hor istaaga inuu isku laaqo siyaasadda iyo shaqada uu ummadda u hayo. Soomaaliya lafteeda waxay ka mid tahay wadamada sharciyadaasi ay ka jiraan. Haddaba muxuu sharciga Soomaaliya ka qabaa in saraakiil mushaar qaata iyo kuwo xilalkii looga eriyay xadgudubyo sharci oo ay geysteen ay soo galaan baarlamaanka oo ay noqdaan sharci dejiyayaal? Waxaa sharxaya Maxamuud Maxamed Culusow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray laga soo bilaabo dowladdii kacaanka haddana ka faallooda arrimaha geeska Afrika. Ugu horreyn horta waxa weeye doorashadu sharci ahaan iyo mabda ahaanba sideeda waxa weeye qof ah shaqaale dowladeed oo ah shaqaalahan la yidhaahdo rayidka ama ah shaqaalaha militariga ama ka tirsan ciidamada qalabka sida intaba kama qaybgeli karaan muxuu ahay siyaasadda iyo muxuu ahay doorashada midna keliya waxay ka qaybgeli karaan marka ay iska casilaan ama ay ka wareegaan muxuu ahay ay ka baxaan xilkaas ayay geli karaan ama ha ahaato tartan doorasho oo iyo siyaasadeed taasuna waa arrin ku cad dastuurka kumeelgaarka ayay ku qoran tahay mabda ahaan si guuda xeerarka doorashadana dhammaantood dal kastaba markii ay doorasho dhacayso waa ku qoran yihiin in qofka shaqaalaha ama ciidamada qalabka ka tirsan intaba inaysan ka qaybgeli karin
ilaa ay ka baxaan. Muddada laga rabaana weliba waxa weeye qaarkood da u dhaxaysa lix bilood ka hor inay shaqada iska casilaan. Hadday ugu yaraatana hadda xeerka ugu dambeeyo hadda dowladda doorashada 2020 ama 2021 ahayd ee hadda noqotay doorashada 2022 waxay ahayd muddo 7 maalmood ka hor ah inay maaragtay ay shaqadii dowladda ka baxeen. Inay ka baxeen oo shaqada laga rufseeyey lagana aqbalayna waa inay geeyaan guddiga doorashada ay tusiyaan qofkaasu haddii uu ahaay shaqaale dowladeed caddaynayso. Haddaba baarlamaan sidee ayuu noqon doonaa baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Cabdirashiid Khaliif mar kale. Runtii horta doorashadan aad bay u foolxumayd. Doorashadan ma dhicine waxaa iska dhacay kursi kasta sida hadda erayga soo baxay wuxuu noqday qof baa loo xiray. Tartan badan ma dhicin meelo maaragtay badan oo hadda tartan hadaan ogahay ma jirto. Dhowr kursi waa iska dhici kartaa. Marka habkan adigu iska karabootanka xishoodkana lahayn oo maxaa la yiraahdaa dadkii layska qaarna layska jajuubay, qaar diyaaradii laga reebayo, qaar looga diidayo, qaar layska soo qoqoray, maraykanku waxay dhahaan turubka wixii lagu bixiyo gacantaada soo gala oo lagu bixiyo baad ku cayaari kartaa. Annagana dee xildhibaanada wixii noo soo baxa unbaan xildhibaano noo ahaan doona. Ma sanad kastana waxbaa la salsaluugsanayo, waa laiska wada markii xataa imbagaati ay saas sheegtay ay waxaa la wixii warrar Soomaaliya shariic xildhibaano noqdeen laftigoodii warranoodu isaga daayeen waa iska iimaan iska degeen oo diyaar bay noqdeen. Sanadkii dambe hadda 2012 intii laga reebay qaarkood in maaragtay xildhibaano ay noqdaan oo si looga cambirxeeyey maxkamada sare iyagoo ka hor mudaharaadayo kiisiga hal dhegeysta la dhaho baa la arkayay berigaasa. Marka laftigoodu xataa in hay-adaha amniga laga soo saaro hay-adaha amniga ay ka raystaan baa dhici kartaa haddii dadu raysan ahaayeen ama waana ka muuqata hadda amniga xalaydaan maantadan xalaydaan xamal wixii ka dhacay waa lasoo weerweerarayay oo amnigan si wax ka qaban inay ka tagaan iska fiican tahay. Meeshaasna in lagu harqiyo akhyaar ka waaweyn ay ku harqiyaan waa iska dhici kartaa. Marka anigu overall optimistic baan iska ahay. Kasako in saraakiisha ammaanka soo gelayaan baarlamaanka waxaa jira in saraakiisha qaar badan oo ka mid a ay yihiin dhallinyaro sida uu sharxaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Muxuu ahay systemkii runtii waxaa arkaysaa oo waxyaalaha yaab kale oo aad arkaysa waxa waaye masala buliiskao kale buliiskao kale buliisku waa inuu shicibka la shaqeeyo, waa inuu khibrad yeesho. Dadka mataqaana waaweyn oo saldhigyada ama madaxda ka ah ama qeybaha saldhig ka ah waxaa la ogaan jiray dad odayaala oo waqti soo qaatay oo 2020 buliiska kusoo jiray amaba ka badan oo nabadoona oo bulshada xiriir la leh oo bulshada kala xaliya oo yacni saasay ahaa jireen. Waxaa arkaysaa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 30 sano jira oo laleeyahay waa gaashaanlayaalka gaashaanla dhexe mataqaana korneylo runtii marka labadii dhinacba waa isku mid macnaha systemki oo dhan waa halaabay. Saadaal kala duwan ayaa laga bixin karaa nooca baarlamaan ee soo socda. Shakiga iyo walaaca laga qabo Kasakowna dadka qaar waxay qabaan in rajana ay ka iman karto askarta baarlamaanka galaysa sida uu qabo Aadan oo Xirse. Horta markasta taariikhda Soomaalida doorashooyinka iskaba kooban waxayna baraysaa baarlamaan walba madaxweynihii dhisay maahe in madaxweyne kale uu hadduu probleem leeyahayna uu la wajaho, haddii uu khayr leeyahayna uu ka faa'iidaysto. Waxay keeni kartaa arrintaani in baarlamaankii miyirka lahaa ee odayaasha ahaa ee doodi jiray lama wada dhihi kara aqoon-yahaniin bay ahaayeen maxaan ku dhahdaa intooda badan ay ogaayeen in meeshaan dood keliya ay taalo, in maxaa la yiraahdaa askari dee wuxuu yaqaanaa intuusan ku arag arag, intuusan ku dilina dil, in yani maaragtay baarlamaankii baarlamaan rabshoola ah oo maxaa la yiraahdaa laga baqi karo dhex joogidiisa iyo la dhaqmidiisaba uu noqdo waa halis ka imaan karta. Dhinaca kale markii laga fiiriyo waxaa laga yaabaa inay kala dambeyntii iyo maxaliya waxaa low and order la yiraahdo ay ku dhaami doonaan, oo waxba laga yaabaa dad badan oo hadda ciidamada ah ama nabadsugida ama maxaa layiraahdaa lagu xamalaa inay nabadsugida ay lixe leeyihiin inay baarlamaan ku fiicnaan lahaayeen shaqo khaldana ay hayeenna waa laga yaabaa, oo ay baarlamaan fiican noqon karaan ay markii hore askar aan ku habooneyn askarnimada ay ahaayeen. Marka waa wax la arki doona sida ay noqoto, laakiin waa arrin walaac leh weeye.
isku soo wada duuba baarlamaanka 11aad ayaa noqonaya mid ka mid ah tijaabooyinkii soo maray dowladnimada Soomaaliya, waxaana la arki doonaa sida 4 sano ee soo socota uu noqdo baarlamaanka hadda lagu howlan yahay soo xulistiisa.